madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta kaysriga madaxtooyada ku qaabilyay ergeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay ambasador jimes oo dalka booqasho ku yimi kulankan ayaa diirada lagu saaray guud ahaan xaalada gobolka geeska doorashooyinka loo diyaar garoobaya ee dalka kusoo fool kale iyo wada shaqeynta udhexeysa jamhuuriyadda somalilan iyo jamciyadda qurumaha ka dhexeysa kulanka waxaa madaxweynaha ku weilanaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed wasiirka wasaarada qorsheynta iyo horumarinta qaranka axmed maxamed yiria torno iyo wasiir ku-xiigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga marwarooda jaamac cilmi halka dhinaca kalena e ergeyga ay ku weeranayeen saraakiil ka tirsan xafiiskiisa